gudoomiyaha golaha wakiilada somaliland baa sheekh maxamed faraax oo qaar ka mid a warbaahinta ku leedahay gudaha magaalada hargeysa ayaa waxa uu shacabka somaliland ugu baaqay islamarkaasina ugu hambalyeeyey xuska 18 May kaasi oo la xusi doono 15 May. waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxa weeye berito waxaa loo dabaaltegayaa 18 May 15 laga dhigay rabadaada daraaddeed. waxaan shacabka somaliland ugu bishaareynayaa inay bashbas iyo barwaaqo sanadka sanadkiisana inagoo ictiraafaysana aynu ku ciidno. aada iyo aada baan shacabka somaliland u sabaan wixii bukana in ilaahay caafimaad siiyo, wixii kalena ilaahay u naxariisto, wixii dhintay innagana bisha barakada ilaahayna siiyo. somaliland-na waxaanu shacabka somaliland ugu baaqanaa midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo. dhanka kale, gudoomiyaha golaha wakiilada somaliland baa sheekh maxamed faraax waxa uu ka hadlay xuduudda u dhexaysa somaliland iyo puntland, taasoo uu muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen dhaqdhaqaaq ciidan. waxaana uu sheegay in ciidanku ay ka adagyihin ilaalinta xuduudda dalka. waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wax ka soo dhaqdhaqaaqa difaaca somaliland, ciidanka somaliland waa ku filan yahay, waa u dhan yahay, iyaga diyaar baana loo yahay hadii ilaahay yiraahdo. waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, magaalada Hargeysa.